isla wararka dakhli naga soo gaaraya xaafadda agoomaha ee magaalada dakhli ayaa laga dhaqaajiyaa howlo koronto gelin ah waxaana korontadaasi loo sameeyey 100 guri oo xaafaddaasi ka tirsan howlahani ayaa qayb ka baaqdar ka soo yeedhay xarunta agoomahaasi oo kaga dalbay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle in loo soo gaarsiiyo koronto waxaana howlahani noqdeen kuwa ka jawaabaya baaqaasi oo hadda ku dhow dhammaystir xaruntaasi agoomaha ee dakhli ayaa dhan 100 guri waxaana leedahay dugsi waxbarasho xarun caafimaadeed waxaana looga faa'iideeyey korontada kaabka cadceedda guddoomiyaha maamul goboleedka uu weheliyo prefect xigeenka gobolkaasi yuusuf cali injineerka socda wakaalada horumarinta bulshada ee addadeas mudane cabdiraxmaan cawaale ayaa si wada jira usoo indhaindheeyey howlaha korontogelinta xaafadaasi lagu xanaaneeyo agoomaha waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb qaata oo inooga warramaya magaalada dakhli degmada midnimada ee dakhli casrigooda laga hirgeliyey 2019-kii waxaa laga dhisay xagga dhacaada aan joogno ee aada kuga iftiinayso 100 aqal nagu dooreen maxay ahayd kuweyt oo la yidhaaho qaryat raxma ama qaryat alcaytaam araxma la yidhaaho kadib markii ibdaa loo furay aqaladaadu ajarka loola baxay waxaa in muddo ka maqnaaba ahayd iftiinka iyo mashaakiil ku saabsan xagga biyaha maanta waxaa weeyaan waa ninka markhaati ka ah in 100kii aqalba loo sameeyey iyo iskoolkii iyo dhakhtarkii iyo miskiinkiiba ay warlahayda loola iftiimiyey mashruucaas oo nin hojibutiya oo khibrad kulaha hirgeliyey waxaana ku guuleystay amba maalgeliyey maxay ahayd jika amba hay-adda jabonga jika laydhaho taasoo la kaashatay adadaasta amba wakaaladda horumarinta bulshada hoos timaada waxa weeye dowladeed kasta agaasiga qaranka aawana waxaan doonaynaa in aan markhaati u wada noqono oo xaggan naga tusno si taama oo waadixa in 100kii aqal iskoolkii dhakhtarkii miskiinkii gebi loola iftiimiyey ilaahay ba horta maanta iskale kadibna waxaa iskale siyaasadda in xukuumaddu ay ku hogaamiso waddanka ay hormoodku ka yahay madaxweyne ismaaciil geelle wararka degmada haddii aanu u leexanno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada abudabi ee dalka iskutaga imaaraadka carabta waxa uu ku dhagax dhigay dhismaha safaaradda cusub ee soomaaliya ay ka dhisanayso magaalada abudabi mustafa xasan ee qoran madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada abudabi ee dalka iskutaga imaaraadka carabta